waxay ku saabsan yahay shirka Nanjaraid, kiiskii dilka ahaa ee gabadhii laga tuuray hoteelka Muqdisho. Taariikhdu markay ahayd 11-kii bishii 9-aad, abaara 7 saac iyo bar. Kiiskaas markaan ka helay information iyo maamir taliskeena good, naan u hawlgalnay si dhab ah. Aan isku daynay in yaawd inaan wax ka ogaano waxa soo galay degmada iyo waxa ka baxaya iyo waxa ku dhex jira. Dhammaan hawlgelinay ciidamada booliska Soomaaliyeed. Waxa noo suura gashay 24 saac kadib inaan gacanta ku soo dhigno eedaysane Maxamed Ibraahim Cusmaan, oo ah ninka lagu eedeynayo inuu ka dambeeyey falkaas xanuunka badnaa ee ku dhimatay Xamdi Maxamed Faarax. Ilaahay ha mahad iska leh mar walba. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo xogtaas aad iyo aad informationka noo siinayay ama amiirna nagu siiyey. Hadday yihiin heer guud, taliyaha ugu sareeya booliska Soomaaliyeed, taliyaha xigeenka, taliyaha galmudug, taliyaha xigeenka, dhammaan saraakiisha booliska Soomaaliyeed, waxaan dareemaynaa inay taagnaayeen. Waxaan wadaagaynaa xog joogta oo saacad-saacada. Waxaan ognahay dadka Soomaaliyeed oo dhan inay taagan yihiin oo taagnaayeen. Waxaan rabnaa inaan caddayno ninkaas inuu gacanta lagu hayo, sharcigana mari doono, ama amiirta labaad ee saraakiishuna siiyeena ay yihiin in lagu soo celiyo sharciga oo aan diyaarad saarno caasimadana aan geyno Muqdisho. Sidaas ayaan amar ku qabnaa, gacanta ayaana ku haynaa. Waa kan garabkaga bidix fadhiya. Waxaan soo qabanay 6 saac iyo 43 daqiiqo xalay ayay ku guuleysteen ciidanku. Waxaana aad iyo aad ugu mahad celinayaa saraakiishii ka qayb qaadatay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ciidamada booliska oo intaa iyaguna u taagnaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadka shacabka oo macluumaadka nala soo wadaagayay iyo barnaamijyada oo xiriirka na siinayay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa saraakiisha sarsare naga caawinayay, nagana gacan siiyay barnaamijkaas inaan ku guuleysano gacanta ku soo qabana ninkaas. Run ahaantii waxaan uga tacsiinaynaa ummadda Soomaaliyeed arrinkaas xanuunka badan leh ee ay ku dhimatay Xamdi Maxamed Faarax. Allah u naxariisto ayaan leenahay, samar iyo iimaanna Allah naga siiyo ayaan leenahay. Waxaana rajaynaynaa in loo marin doono sharciga Islaamka, loo marin doono